shirka caalamiga ee culimmada suufiyada oo markii ugu horeysay lagu qabtay Soomaaliya ayaa culimmada uu diinkii ka qayb galay. Shirkaasi waxaa xalay cad sharaf u sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso. Culimmada diinkii ka qayb galay waxay ka kala socdeen waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Turkiga, Masar, Suudaan, Aljeeriya, Ciraaq, Morocco, Lubnaan, Urdun, Nigeria, Britain, Senegal iyo Djibouti. Waxaana ka qayb galay casharaftaasi xeerliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiir dowladaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Macalin Nuur oo munaasabadda hadalka jeediyay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligaani wax khilaafaada aysan ka dhixinin culimada Soomaaliyeed, isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay in xilligaani la isku halayn karo amniga waddanka Soomaaliya shir noocan oo kale caalamiyana ay ka dhici karaan. Midig iyo bilix aan nahay kalama maarno culimada Soomaaliyeed meel kasta iyo fikir kasta ay kasoo jeedaan. Cadowgeenna waa kuwaas wax dilaya oo qarxinaya, inteenna kalena waa midaysanna. Sidaas daraaddeed waxaa noo suurto gashay in hadda sidii uu sheegay mudaaciil caamka cadow annagoon dhibi jirin waxba maqlaynin xabado, saas aan ugu noolnahay Muqdisho ayadoo la jooga saqday dhexe. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Xeerlaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir waxa uu ka dhawaajiyey in la isku halayn karo amniga Soomaaliya, isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay asaga in Qur'aanka Kariimka uu ku bartay Mawlaca Macali Nuur. Waxaan leeyahay waxaan ogahay inay culimmo badan oo ka soo qayb galeen mu'tamarka ay u baaqdeen fikir khalad ah oo runtii waddanka laga faafiyey. Waxaan umaleynaa inaan noqon doontaan rasuul sheega realitiga iyo wadciga Soomaaliya ka jira ee amni istiqraar ama oran karo law and order-ka ama aan oran karo wax kasta oo dowladnimo iyo looga baahnaa. Waad aragtaan mid ka mid ah culimmadii ka socotay waddankaas Ciraaq ayaa ka mahad celiyey casharafta uu u sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Thumma ashukur bilkalima thaniya ila الإخوة والأخوات في الإعلام الصومالي الذين نقلوا وقائع وأحداث هذا المؤتمر وهذا الملتقى العلمي الروحي الكبير إلى العالم في فضاء واسع حتى بتنا نسمع أخبارنا من الشرق والغرب. فلكم جميعا كل الشكر والتقدير والامتنان. نحن نشكركم أنكم شرفتمونا بهذه الدعوة، ونحن نحمد الله عز وجل أننا لبينا هذه الدعوة. ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda casharafta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in shir heer caalami ah lagu qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in shirarka ceenkan oo kale uu sii wadi doono. Waxaa muuqata inay yihiin dadka ugu fiican adduunka culimmadii hadashay ee dibadaha ka yimidna waa ay qareen, sida ardaydii ama muxuu ahaa waxbaranaysay iyo sida qur-aanku u xafideen iyagoon luqadii carabigana aqoonin. Taasna runtii Dr. Anis arintu aad uga hadlayna, waa arin ahmiyadeedi leh. Munaasabaddu marka ay soo dhammaatay, awaalmarin iyo shahaadooyin kala duwan waxaa la gudoonsiiyey culimmadii ka qayb gashay shirkaasi. Cabdiraxmaan Waabri, Sum News, Muqdisho.